kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada mar kale barnaamijka codka jaaliyadda dalka Norway. Barnaamijkayga ayaan idinku soo gudbinayaa kulan jaaliyadda Soomaalida dalka Norway laguna taageerayay dowladda cusub iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. وحنا كلن كن كو هلي جالية دا مدحير وزير هو قطر سن دولة دا نوروي وحنا غورين تي كلن كاسي هذا الكيسة كفري مدحوينها دولة دا صومالي ونسيبنا قدك تليفون كا سي توسا وغسو غلي مغالا دا مقدشو ساقو مدحوينه هو غورمي جالية دا صومالي دا دل كا نوروي حالة دا اي كسو قانت هاي دولة دا عصبه ساقو هو غان كو ويا هاي وحنا او برنامج كنا قندونا دا وضيال ميد مدحوينها مركا وكبحو قدك تليفون كا ay ku soo gudbiyaan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway aragtidooda iyo dareenka dawladda Saciid aad iyo aad ayaad u mahadsantahay boqolkiiba boqol dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ee meesha fadhiyana waan u mahadcelinayaa fursad aad iyo aad u fiican ayay ahayday dhammaantiinba aad aad u mahadsantihiin maanta waad la socotaan dalkeennii waxaan ku haminayno ama aan jecelnahay waa isbeddel inuu yimaado oo wixii hore u dhici jiray oo dhan aan gadaal u fiirino historigeenna ka mid dhigno waxaan priority-geena koobaad saarnay arrimaha amniga oo aan haddana hawl adag ka qaban doona diyaaliyira aniguna sababahaas amniga awgood ayaa New York uga baaqday ma aha mid aad iyo aad ii farx gelinaysa ayay in aan muxuu ku raad duruufaha anuusan jira iyo gadaashay inaan news xun aan ka maqla anoo waddada kusii jira ama New York jooga dadka reer Norway ee Soomaalida aana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad dowladdiina aad u engegaraysaan waxaan mar kale idinku dhiirigelinaa idinkana codsanaya dowladda Norway inaad aad iyo aad cilaaqaadkiina ula hagaajisaan liis aadnad ku qancisaan inay la macaamisho dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay noo dhibay inaan joojinaan rabnaa dhaqanka ah dowladaha la macaamilayo hay-adaha kale iyo NGO-yada iyo qabaa'ilka iyo shakhsiyaadka halkaasoo wax badan ay ku gabaan dowlad Soomaaliyeed waxaan u baahanahay dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan inaan dhisno si aan u dhisnana waxaan u baahanahay dabcan haddaan wax yar idinku fogeeyo waxa waaye adduunyada ma jirto waddan dagaal sokeeye gale oo burburay oo asaga keligiisa ka soo baxay dal kasta oo dagaal sokeeye gale oo burbura wuxuu uga soo baxayay kaalmo oo dibadda ka helay ama kaalmo caalami ahaato ama kaalmo isyaan dagaal saaxiibo la ah ha ahaadaan bal fiiri maxaan ku raa Sierra Leone Cambodia fiiri Bosnia Herzegovina fiiri meel walba anagu Soomaaliyeena exception maaha waan u baahanahay kaalmada caalamka waana soo dhaweyneynaa laakiin waxaan u baahanahay inay noqoto mid dhisaysa dowladnimadii Soomaaliya oo kaalmadaasi maalin unbay dhammaanaya maalintay dhammaatana Soomaaliya ay la harto dowladnimo shaqaynayso oo dalkiina hanatay dadkina u khidmaynayso waa middaas midda aan leenahay dadka intermediariska oo dowladda iyo donorska dhexdooda ku jira in la bixiyo ama la yareeyo inta la yaraan karo waa u baahanahay UN waa u baahanahay international NGOs waa u baahanahay local NGOs laakiin roolkooda sidii hore u ahaan jiray in laga duwo ayaan rabnaa waana middaas midda aan rabno dowladda Norway inaad ku qancisaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin insha allahu tacaala marar badanna sidaan oo kale ama waa wada ismaqli doonaa ama waa soo imaan doonaa haddii aan la yiraa mar kale waa mahadsan tihiin mudane maxamed madaxweyne waad mahadsan tahay sida sharafta aad noo qaabishay annaga iyo wafdiga meeshan fadhiya maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhagahayga ku maqlay madaxweyne Soomaaliyeed oo nala hadlaya waa sharaf cusub iyo guul cusub ilaahay isiiyay inaan noolaado oo maqlo
وحان ماشي يسوس سوى يستهجن كل وحان ربنا إنا ندولده وحشينه كل وحان الله إنه دولده ساي ودن كي أود سايسا أنا وين الحاجة كده وين هذا ويدين كيدين لحد لا ربا لبعتن سنة ده ده كيجي تشوجي ودن كان وحان السجيني إن عدتك ودن كتشوجا يجو حب الدلال حيل كي بانسك قابني وحنسك قابني كي صوب بحوينا كده بحد ما وقت جي بايمي سبدل كي ودن كي وكده عي إلهي متخير له أهرسات نوع نقطة إلهي هذا غدره لكن حرب قط والبع أنتوا فرتا دولتها كتاجيو إنه الصو أفرت فرادة كلا كسر وتشيدة أنتوا سكوت تاجو السويديو حاولتك يقام كرا أنتي نبضن دياسبورة لو واحد كهذا شان سدى الصوماليا لهم يرين يا أنا سؤالك يكون بدأ يدك على كسر علينا يا وحن لاي هاي سدى نومي دونه سدى واحد قبلنا ما أنت وزير كي واد مخشين إلهي بانسيه إنه ندح استاجو أو يراهدو إذن كان واحد إنك سجيا وحي هراء أنت ندو دوبنا مهلس كردنا إلهي بان إذن كدارشي بضن كي وانو باهن يهي أنا قلنا بضن كي وانو باهن هاي قعمها نسقب سنو حدانا نمان تسمعنا ولي قد بنا قن ميسا عاد بجمع التسجيل وانا دور السلام يا بطة صوماليات ومدى الصوماليات ميلو لتشوغان هالك وحن ليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بقى كحال الله يا مقع ومدى الصوماليات أنا بقى كحال الله يا مقع هو ينمد إذا ليلة هذا الشغل هيبي أنا بقى كحال الله يا مقع ورر كتيو ونكتر سنهاي أنا بقى كحال الله يا مقع ومدى هالك نشوغ توان دولة السلام وحن لله يا هاي هالك وحن كسلام يا دولة عصب مدحوينها عصب وحن لها مدحويني وحدو تاني انتهي ومدحويني دلقات هاي صومالي باكو دورتاي وحد مدحوينه وطهي ومدى صوماليا إن العدالة دا صحده ومدى نعط سنان وهرسيته أيان وخاربنا إسبيشل الدومر كأي عرورتي يددك ضيرتا أدعي فضاها وحن هل كان وغم هاد علينا يعني وآدي آد ما هاد علين إن آن لإلاو المدن مدحوينيه هوري شيخ شريف وصي الشرف لدلك بجدنا الله يهب بلاد السرقة عرب كهاريرو الرئبان تدحذينو نروب يا رحمات ربنا كل شيء والرأس الأولي ده كل شيء صار ربي وقيه إلى الصومالي بطو ده برع الصمر إلى الصومالي حقتوس إلى الصومالي خبك يا وحي إسلام دعيا ربي وكم ذوبي إلى عنك الصومالي يا شرفتي الصومالي يا سفارة الصومالي يا من نمد الصومالي ده اللي بعثنا صندوق كورين كل شيء يا إسكول كبر عبد الله وضحنا يا الصومالي ومن ربي ونتوس إلى هذا خيالي ونبدا نجيه السلام عليكم ما نوجد هذا مدام وقتك وقت badan baxay waa soo kooba madaxweynaha ayaan maaragtay soo dhaweynay dhamaan isbeddelka cusub Soomaaliya ee ugu horeeyay professor Jawaari iyo madaxa Xasan Sheekh ee si kooban aniga Xasan Sheekh oo ah madaxweyne maanta aniga macallin loo soo noqdo macallinka jaamacadda marka farxad aan idin qabsan soo istaaga wa maasiin salaam aleekum hallo yaa heerter amal yaa aad aqtiib ee magacaygu waxa la yiraahdaa Amal Cabdinoor waxaan kamid ahay xisbiga siyaasadda dalkan hoggaamiya qaybtiisa dhalinyarada loo yaqaan OOF ee waxaan go'aansaday inaan isu abaabulo kana qayb qaato siyaasadda dalkan Norway sababtoo ah waxaan ogahay inay muhiim tahay in dalkan uu leeyahay siyaasiyiin Norwegian ah Soomaalina ah oo ka shaqeeya gacanta ka geysta siyaasadda dalka Soomaaliya ee Norway ba waxaan ku dhashay dalka Norway waana dal kaliyana qaano oo aan tirsanayo dal ahaan laakiin haddana waxaan ogahay inu qofku u baahan yahay inuu ogaado meesha uu ka imaaday asal ahaan waa nasiib badnahay waan isla weynahay waxaan ku farxsanahay inaan ka imaaday Soomaaliya waxaan idin sheegayaa in dalka Soomaaliya uu maanta galay waji cusub oo siyaasadeed waxaan la dhigi karaa waa guri cusub waan fahamsan tiin cusubku waxaan ka wado waa dawlad dimuqraasi lagu doortay tii ugu horeysay marka waxaan u baahanahay ina isku fahamno gurigan cusub saan u dhisan laheen waxaad ogaataan oo kale in habkan u dhisno gurigan cusub uu noqon doono mustaqbalkeena iyo mustaqbalka dalkeenaba waa mahadsantiin salaam aleekum dhamaantiin dadweynaha ka soo qayb galay xaflada sharafta leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha noo dhashay in waxaan leeyahay mabruuk gratulere marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda noo dhalatay guuleysto madaxweynaha horeen ba halkan waxaan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan dunida
gaarahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Norway ee anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan weyn ee maanta isugu nimi halkan Oslo xaflada loo qabanayo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo hadlay khadka telefoonka si wanaagsan u qanciyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Norway ee aynu ku heshiinay heshiis laba geysooda in jaaliyadda iyo madaxweynaha iyo dawladda cusub aynu iskaashanno waxaan kaloo halkan maanta rabaa inaan fariin uga diro umadda Soomaaliyeed oo aan u maleynayo in gibigeedaba aynu noqonay siyaasiyiin marka waxaan leeyahay waxaan lagu yaqaanaa soo dhaweyn laakiin lagu ma yaqaan wax qabad marka waxaan leeyahay soo dhaweynta sida aan ugu wanaagsanahay aynu ugu wanaagsanaano inaan dawladda garab galno oo wax la qabanno siyaasadana aan u deyno dadka siyaasiyiinta ah assalaamu calaykum waraxmatullaah Shell Harald oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway oo ka mid ah dadkii kulankan ka soo qayb galay waxa aan weydiiyay su'aal ah sida wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu hawlan tahay arrimaha Soomaaliya iyo waxa ay ka qabanayso loobna detaarid brud med waxaan rajaynaynaa oo aan rabnaa marka ugu horeysa sida hadda ay wax u muuqdaan madaxweynaha cusub waxaan arkayaa mustaqbal tani waa tii baabi'in lahayd xilligii madoobaa ee dowlad la'aanta ama kuwii kumeel gaarka ahaa hadda waxaa la helay dowlad sax ah baarlamaan sax ah waxaa la sameeyey tasuur cusub waxaa yimid madaxweyne sharci shicibka dhankiisa soomaaliyeedna ka dhisan dhanka kale caalamkana aada uga dhisan sidaas daraaddeed haddii aan nahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan anigoo magacooda ku hadlaya waxaan filayaa in aanu ka qayb qaadan doono dib u dhiska dalka soomaaliya أرجب كابوح سو جوغلان أرجب أمي لول يقبن كابياشا بوداية يو خيارتا أدب ومهد سيهين فرحاد وين بي مانتا ينوتاي إن أنا ألكن سوغي مانو دولة دي نوروينا أي نلجوكتو مستقبل كي دالكي أنا يسيدي دولة دا عصوب مرحل عصوب أنا حولا قبان الله هنا كابا مركا أنا قوة الله يبقى حسبيقا تايو حفيز كي سو أصلو waxaan idin leeyahay horta inaan faraxnaa xaqban u leena waayo dawladda la doortay waxay ka tarjumaysaa isbeddelkii aan sugeynay iyo himiladii aan lahayn bay ka tarjumaysaa taa marka waa arin aan xaq u leenahay inaan faraxno hase yeeshee waxa waaye fahmo la faray kama qornaal dhihi jiray shaqadii hadda ayay bilowtaa madaxweynuhu waa shakhsi mushkiladeenu waa mushkilad ummadeed مشكلة أمانية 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 ناشنال بروبلم قف محلي لبنا محلي سدحنا محلي صو وحي يبقى هنتا تيم وليبا وحي يبقى هنتا علوس أو كباسة تيلي أو دا عدلة أي يبقى هنتا دا عدا وحي ويان مركا قولة وزارة ديت بان سوغينا رزوارين لما قعابو قولة وزيرة الله بيصو وزارة دولة بيصو بيروكراتيك سيستم لديسا بان سوغينا أنه رول كيونا مركا محوية سيدة هدو ولا شيء فلسية شكت وحي ويان ka horta inaan ka loob bikareyna dawladda Norway oo ballanqaad iyo hadal aan ku ekaanin waayo cashuur baan bixinaa anagu cashuur baan bixinaa wadaniyiin baan nahay aan loob bikareyno taasi waa koow laba waxa weeyaan shaqo wixii nooga baxdaan ka qayb galno madaxdana aan dhiirigelin joogta ku wadno aan Abdulqadir Khalif aad buu mahadsan yahay marka ugu horeysa waxaan rabaa intaanan hambalyada gelin inaan u tacsiyeeyo بعد الصحافة الصومالية دبعت هذه الشلة كسو قادي ريستورانت فيليج وارين مرقلة وانك تعسيني يدل يدبد ماشي شوكتان بعد مركل الله بعد مقع هو عيرة أحمد حسن
أفاين كشالية بودلاند جاسبر فورم مركز الصوغة بين اللوية قانا بي دي اف وحان هذه أدوها مبليين يا مدحوينها عصب حسن شيخ محمود إيو رئيس البرلمان كجواري أو أه نوشك استاد بورغر أو شخصي يقوه الرئي صدح لتشغو غسر رئي كقبطة دولة إنا نصيبه يالنا ميد كميدين وانا نقضى هذا رئي نروي الحي ديمقراطية دي اسبدالك أو حنباليانا يحفردان كساب سنيد وعن ليري لابد من دعوين الشيخ شريف يحسن الشيخ محمد مركي علن كي يتصدور بسكوري جينيين وحاولت أن بيسبال يحل النوع عاصة عبد الرشيد علي شرماركي هذا عدد مركي لك الوريقي حقوق إن ما أنت مر لبعض نوع عاصة لاركو وأرهم فرحات صوماليا ونسوبيتي سياسة الكرية ما أفرر إذا نواك تورتها وحرنا بالله بأرينا ميشان كيرا هذا وأنا أتلقى لي مدحوينها إيو رمان كل جنبة وحن أران لها مدحوينة دا عادة دنبي آن هرو قلين دادكو وسمية هاي dalku u baana dareen nabada keenay daayn maanta keenay xasan daacad ba yimid aanu wada duceynay ugu deeqaamin dalka iyo dadkoo idil dagaal bay ku raageen dal ba ka muuqdo ducno uma fiyoobe kii lagu dagaayo doog iyo barwaaqiyo daruuraha nageeya daayn ha ka yeelay xasan daacad ba yimid aanu wada duceynay ugu deeqaamin xasan daacad noo noqo diirsada markala noqo daayir koreyo noo noqo dumar dhowro noo noqo daalim diida noo noqo intaas ayaa martida sharafta la maashay soo tiin bismillaahir rahmaanir rahiim xafladan oo martay maanta meeshan ka dhacday oo madaxweynaha xasan sheekh maxamuud loogu jaaliyada norway ay ugu dabaaldegaysay aad iyo aad mid u fiican weeye waxaan la soo wacay oo aan wada hadalnay madaxweynahi baan wada hadalnay aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya ummada soomaaliyeed afkeeda iyey magacayga shakhsiga wasiirka maxamed geelle diyaad xafladaan maanta qolada qaqaabsay wasiirka arimaha dibadda dadka soo qayb galay oo loogu mahadceliyay madaxweynaha iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo warbaahinteena waxa si fiican baynaa oo ku dhamaatay hadalka madaxweynuhuna khadka taleefanka kula soo ciriray marka hawl fiican ba halka galabtii oo ka dhacday waxaan u imid anigu inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya ujeedadayduna waxa weeye taageero dhab ah oo qalbiga ah oo Soomaalinimo ah oo damiir ah waxaan wadaagnaa soo islaamnimada iyo wadanka iyo Soomaalinimada xisbi mayhi urur mayhi qaraabo mayhi qabiil islaamannihin saddex wax oo muhiim ayaan wadaagnaa waa diinta iyo wadanka iyo Soomaalinimada iyagaan ku taageerayaa iyagaan ku raacsanahay habeenkii la doortay fadhigayga anigoo fadhiya maansadii aan ka tiriyay iyo dhowr kale ayaan idin hayaa habeenkii madaxweynaha la doortay waxaan iri xirfad iyo aqoon iyo xoolo waxaan u leenahay kaamaan xasdayno xukunkii dalkeena iyo xeerka iyo sharaftii aadaan kugu xurmaynay xasan maxamed uu hoo ilkaswaada haydo xogtaadaanu hayno xakamay adkay oo xarigii u sii qabo dadkii kala xanaaqiyo xabiibkii isjaray iyo inta maanti fiiqday xeebaha ku laatiyo xabsikii fadhiya iyo xaqooday kuwaan helin adiga xulkooda ah xukunkii dalkeena iyo xeerka iyo sharaftii aadaan kugu xurmaynay xasan maxamed uu hoo dirti xaalufto badii waa la xaday xoolo lama diro xanibaad la saa waanu ku xulanay doon xisaabta maqan xukunkii dalkeena iyo xeerka iyo sharaftii adaan kugu xurmaynay xasan maxamed uu hoo
ومهدسنتهين دادك سواء أباب لي وذا شخين تبقى العبطي وحلقة دواجنا عاورا إن لم يدوبوا من ماذا لبضيو أنا قوى صوب بلاونا مرهورة لما استرك هذا بعنا وو بلاو ذي هذا جروب كهذا وهذا شقيه أرنت عن أباه لي هلا سي بلاريو وزير كواكده واجي هذه الرب دي بوليس أيضا لما ذي سيعي وحوان اسمعي لكن تفرار بمركو هالكا كجرو مدحوينا عود سيسي أها إن لدكي دهات كأها ونحتاج ناجري dadkii lacagta bixin jiray ee dawladda mar walba meesha kan baxayaan marka anaga aan kaldaatsan lahayn dawladda Norway haday wax u qabanayso dawladda Soomaaliya waxa ugu fudud diaspora Norway jooga in ay beshi oo UN loo marsiin lahaa in projectyal la abuuro oo anaga direct meesha u aadno taasna waxa socon karta kaliya ayadoo oo xoog leh anaga oo mideysan oo group ah marka waxaan hambalyeynayaa marka dadkii hadda hoggaanka loo dhiibay hoggaanka cusub isbeddelka wadanka ka dhacay oo dad ka mid ah ee Norway yihiin saddex qof ayaan ku leenahay wadanka Norway marka waxaan dhiilay hambalyo marka dhibka hadda dhacay shalay oo kale macnaan dagaal iyo xabad inaan ku jirno nooma fiicna laakiin waxaan rabi lahayn sida madaxweynaha uu ka dhawaajiyay saddex jeer waxa uu dhahay هذا نبتجليو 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 انترفيو هو رأي لك هذا هذا في رسالة يوتيوب تحسن وحق ما كرتا إن لو هذا حدله غير بدن بنوع أبو تهس وكهس ولاك بشير علي واحد بدن وكش يعني ما قام حن قدر كرم دعوين بدن ولا شيء تلوين بدن ولا جيدي فوزية وجوه الرئيسوتري وريان نادتك وحكسي قني أنا قوم حقبنا نجين هذا كوكو بين يوم ماي سلطان بشير سكن وحبو شيء لا شياش وحبي شيء أبح ولا شيء وساق على تي قبل دي برلمان كابين كي كهذا شو مريم عارفة هي يتلوين كي وجيد أنا رهن تلوين كانوا جيدين لما دحوينها الدولة وحى شيء iyo wixii ku saabsan waxa sheegay madaxweynihii xilka diibay aan ugu mahadcelinayno sida sharaf tale uu ku wareejiyay xilkaas oo yiri tala waxaan hayna waan dhameynay aan janis u siina madaxweynaha iyo dawladda talooyinkooda in la yimaadaan fuliyaan aan ku taageerno waxa ila yimaadaan taas waa tala fiican meeshaasna aan ka bilowno aan la sugno markii ina weydiiyaan halkaanse aan ka bushgareyno sida walaalkay uu sheegay uu yiri abdulmagid ismuhu abdulqadir khaliif uu yiri lobby aan ka sameyno halkan bushgareeya horumarinta dalkeena taas hadaan uga gudbo rajo badan baan ugu jirtaa rajada iyo rajo xumada waxba ku yimaadaan iskama abuurmaan ifaala ayaa ku tusa rajadu inay fiican tahay inay xun tahay aan ugu horeysiiyo markii uu yiri mudane jawaari uu hadalku ku bilaabay oo markaa weli aan la cayimin madaxweyne uu yiri maanta u dambaysa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan isqabsada waa tusaale fiican taa ayuu ku bilaabatay taas ayaana ka sii wadaynaa in aan ku niyadsamaano in hoggaanka dawladdu iyo hoggaansanaanayaan dalkaasi wax uga qaban lahaayeen isla waqtigaasi cabsi way jirtaa ayaan la iloobin in cabsi jirto cabsidaasi way ku jirtaa dadka ajaanibka dowladaha ah ee na taageeraya annaga lafteena inagu jirtaa wadnahan gacanta ku haynaan isleenahay ilaahow ii toostaa nin baa arkay anigu xafladdan soo labisanaya odayga lixdankii kor u dhaafay xageed socotaa buu markaas aan xafladdii baan u socdaa adeer ma aadaysaa markaas yiri adeer ma aadayo maxaa dhacaan iradeer maadan ku faraxsanayn dowladdan la dhisay markaas yiri adeer waa ku faraxsanahay bas hadda ka hor baan ku hunguuray oo waxaan ka mid ahaa dadkii from afgooy ila iyo xamar caleemaha balinay saalax oo ka rajaynay dowladdaas inay hergasho tii baan ka baqayaa inay ugu dhacdo maanta aanu lixdan jira taageerida dowladda siyaabo badan bay ku dhacdaa tay ku timaadaa iyo niyadda mid ku jirta annagu aan sameyno horta dowladdan aan sugno wax ay qabanayso barnaamijkeeda soo bandhigto ra'iisul wasaareeda ha cayinto barnaamijkeeda iyo xukuumadeeda soo bandhigto marka aan eegno waxaan la qaban karno asalaamu calaykum horta waxaan meeshaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed dhibkii shalay dhacay oo ku dhacay dadkii saxufiyiinta ahay oy ka mid yihiin liban cabdisitaar axmed yaasiin xasan xasan absuge
intaas ba way dhinteen in ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay horta waxaan nahay calaamad waxaan noo taalo horta calankeena hoos u dhignay ahayd laakiin haddana waa festeynaynaa dhinac kale ayaa positive ka tageynaa haddii ilaahay yiraahdo mid kale soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda sharafta leh oo noo dhalatay oo u baahan in garbaha laga galo haddii aanan garbaha ka gelin waxaa imaan doonta inay burburto inay dhibaato ku timaado mid kaleeto aan dowladdu kula talinaa iyadana dowladdu waxaa kula talinaa in ay maaragtay ka shaqayso nabadeynta iyo bulshada sidii isbisuu geyn lahaa haddii aan nabad la heli maayo nolol taas waaye waa dardaarkii tan labaad norway waxaan ka codsanayaa norway iyadana haddii ay awoodaan ama baarlamaankooda ama madaxdooda ay awoodaan hanaga joojiyaan dalgaabyada ay nagu hayaan oo ay ka mid tahay shidaalkeenna soomaaliya oo ay damacsan yihiin inay kenya ku wareejiyaan mid kale tanna wuxuu sheegayaa waxaa degan 13,000 ka badan in oo soomaali ah ayaa ku nool 13,000 waa soomaali norwegi 13,000 intana raan hana dejiyaan meesha badda ah oo annaga nagu wareejiyaan haddii kaleeto بسم الله الرحمن الرحيم ادي ادان ugu mahadsantahay waxa lagu cazoomay xafladan sharafta leh aniga ku hadlayo magaca xisbiga nabad iyo horumarka wakiilkiisa qaarada Yurub Xasan Cabdulqaadir Mudey waxaan ka soo booqday wadanka Sweden aadi aad ugu faraxsanahay laba soo koobi karo hada farxadda iyo wanaaga iyo sumcadda iyo dadnimada maanta umada Soomaaliyeed dadka ka muuqato laba soo koobi karo aadi aadan idinku hambalyeynaa idinku laftirkeen idaacadda qaranka TV ga qaranka maadaama atiin aadan u mahadsantihiin oo mahadsanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliland ee reer Norway waxaan halkan ka taaniyadeynayaa madaxweynaha cusub iyo rajada cusub iyo waqtiga cusub ee maanta u bilaabmay dowladda Soomaaliya waxa kale oo aan dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay garbaha qabtaan in ay sida ay ugu dadaalka badan ay ula shaqeeyaan oo laga baxo waqtigii kumeel gaadhkaasna looga baxay oo ay ummadda ay noqoto mid nabad gogol rag waxa uu nabad baa la yiri gogol waxa rag waxa nabadiisu waa gogol marka nabad haddii la helo horumar waa la helayaa in dhinacyada lala qabto waxaa kaloon aad ugu taaniyadeynayaa dhiirigelinta uu siiyey wadahadalladii u bilaabmay Soomaaliland intii oo ka qayb gashay in shirkan maanta la qabto waxaan u baahneen inaan xaflad dhigano aan ku faraxno doorashada ka dhacay wadankeena runtii anigoo dhalinyarada oo wadankan ku soo aqliyeystay ka mid ah oo aan waddankii wax badan ka ogeyn waa wax aad u aad u fiican inaa maanta waddankeena wax aan ku faraxno oo aan ku faani karno inaa maanta inaa haysano weli wax badanaa dhiman inaa hadda ku faraxsano waa muhiim waaye laakiin weli jid dheeraa noo haray oo howlo badanna aa hartay inaa qabanno horta maanta waxa laga hadlayay midnimo oo kulligeen qof walba wuxuu rabaa inaa mid noqono oo isku cod noqono laakiin taasna ma aan soomaaliya le maahan waa wax aan u baahanahay haddaan waddankaana hadda joogno inaan isla wada shaqeyno iyo qof walba oo dhaqaaq yar oo soomaalida ku caawinaya sameynaya inaan taageerno weli ma ku fikir inaan weligay meel aan ka gabyo ama waxaan ka tiriyo shal markii anigoo youtube website-da akhrinaya waxaan arkay xasuuq badan oo ka dhacay Soomaali magaca caasimada Muqdisho in yar ku saabsan xoogii dalkeed inkastoo 3 daqiiqo la siiyay dabcan 5 daqiiqo ay qaadanaysaanay okay markaa hore ugu bilownaa xoogii dalkeyga oo xawliga aad ku socotaan xawaaraha gaawina شعب كان حكاري لحسو قيوباي حقوق دو سودعي حسيلة دل كاني روحي حمان ودا حريق هذا كسوقا أبنى
dareenkaaga Soomaalnimo adiga maanta saad dareemaysaa shicibka Soomaaliyeed iyo dawladda cusub taageeradaada aan assalaamu alaykum raxmatullaah horta dhamaan waxaan u tacsiinayaa umada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxyada isnidaamka ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gantaaladii lagu soo riday ee xafada Bondheer iyo Cabdiciis oo waxaan aad ugu xunahay waxaan sugeynaa ma ahan ee mid kale waxaan aad ugu faraxsanahay ee barnaamijka aan qabanay anako ah jaaliyada Soomaaliyeed ee degan wadanka Norway oo wasiirka xirirka ajaanibka iyo horumarinta oo nagla soo qayb galay isla markaasna waxa farxad weyn noo ah umada ku nool Norway magaalada Oslo hadaan markaan u yeelanay si gaar ah nasiib in madaxweynaha Soomaaliyeed oo nagla soo qayb galo waana waxaan aad ugu faraxsanahay ee aniga dareenkaygana waa aad buu ma aragta aan ugu faraxsanahay inay helo chance-kaas ee waan mahadsantahay aniga waxaan rabaa in wadankeena wadan fiican aniga waxaan leeyahay saar waxaan rabaa in wadankeena wadan fiican aan qodo iyo madaxweynaheena weeyaan jid fiican wado waxaan sameeyney aniga iyo Ibrahim Maxamed Booday oo maamuleynay ayaa waxaan dhana far kaliya fool ma dhaqday madax kasto nin kasto oo madax ah la taliya ka dambeeyay la taliyaa Obama jaliid intee hooshaan noo dhiibtay jaliid markaa hooshaan noo dhiibtay aniga asiga la taliyashaan soo dooranay ayaa noqotay inta meesha taagan iyo kuwa hadda naga maqan sida daraadeed waxaan kaga mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd ee wada shaqaynta lahayd ee aan jaliidda ugu qabanay hooshaan noo dhiibtay aad baan mahadsanahay marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu waxa naga qabto waxaan rajaynayaa nabad socota oo waarta waxaan rajaynayaa isbeddel joogto ah oo aan noqonin mid la yiraahdo waan ku hoggaaminayaa sida odagii oo bishii daamay oo ka hadlay waa maad sidii